wanaagsan qeyrtoodana la xirtaan halkani barta youtube aan kula numarba nagala socotaan waxaan ku soo qaadan doonaa muuse biixii cabdi oo sheegay arrimaha dawladda federaalka soomaaliya ee ka sheegaysa magaalada muqdisho oo diyaaradaha iyo waxyaabaha kale ee xawaaladaha ku saabsan inay iska dhaqangeli doonin magaalada hargeysa iyo somaliland ugu soo qaadan doonaa waxaan kale ku soo qaadan doonaa ethiopia qorsheheeda fog iyo masri ayaga arrintooda meesha kasoo bilaabatay ayadana waan ku soo qaadan doonaa waxaan kale ku soo qaadan doonaa nin u hanjabayo SSC qaatumo oo dhahayo muuse biixii gudaha SSC uu gaari karay annagaa dhahna iska dhaaf ayadana waan ku soo qaadan doonaa bal marka hore intaana barnaamijyada u gudagelin waxaana la daawataa muuse biixii cabdi oo dhahayo dowladda xamar fadhida ayada ayaa ajnabi waardiyaya mana imaan karto amarna nama siin karto warqadina soo maqor karto bal waa karaana la daawado marka hore dowladda xamar ka dhisan ee magaalada ugu jirta afrikaanka dowlad magala ayaa weygan iyo toddobaadkan aad inoogu hanjabaysa talaxumada koowaad waxa weeye madaxweynaha xamar joogaa isaga oo xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabo ilaaliyo ayaa wuxuu meelba soo saarayaa waraaqo u leeyahay waxaan ka jaray somaliland diyaaradii ma tegi karto baalanku ma tegi karaa hay-aduhu ma amri karaan naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo haddii aan intaas kaga gudubno muuse biixi cabdi iyo maamulkiisa horta falqaynta waa geli doonaa waxaa kaloo jira asagana wiil asagana aada u hanjabay oo dhahaya anagu ssc qaatumo iyo waxyaabahan waxba uma aragno teeda kale muuse biixi wuu gaari karay meeshii oo rabay ssc qaatumaa weliba annagaa dhahna ka jooga wuu tegi lahaa meel walbaba bal wax yar nala daaba asagana muuqaalkiisa ciidanka qaranku in badan baa dagaamaha la hayoo lahaa ku ridina ka daaya dad baa la moodaya rayidoo heer somaliland waxaa la diidayay in guryaha la dumiyo cagta la mariyo ana huwantaas soo baxaysatay iyo argixisadaa wada socday iyo al-shabaab meesha dalka waa lagu soo duulay kelmad lihaa gala dagaalka ayuu kusoo shaacabaxay marka waxaa dhinaca dalkaaga yaqaan hata inaa roobays oo siriya caadka u yaqaan lagama caab doono nin layahay buur madow baa yaqaano ay dhaleen waa ka yidhida waa waxaweye garac weyn horta wuxuu leeyahay muuse biixii cabdi wuu tegi karay meel walbo ssc qaatumaa marka horta muuse waa geesi wuxuuna geesi ku yahay haddii oo tega oog oo tega qorlugud oo tega meesha lira cere gaabo muuse waa geesi aniga ma aaminsanayn muuse inuu halkaa tegi karo horta waa nin korneela waa loo qaraa qofka wixiisa muuse waa nin geesi ah adag laakiin muuse geesinimadiisa waxaa muujiyey ssc qaatumo oo aan xabad doonayn inay ku ridan oo ay doonayn inoo la amray inayna xabad ku ridin muuse biixi geesinimadiisana waxay caddaysay horta inuu meelahaas tegay jidaa hore dagaalka tegay waan qirayna laakiin kabadbadis waxaa u aragnay muuse wuxuu tegi karay gudaha ssc iyo meesha roobo ka tegi karay taasaa la yaab u aragnay wuxuu leeyahay ninkan wax micnaha ay ku fadhiso ma jirto annaga ayaa dadka xiirinaynay annagaa unaxarisanayna ssc annagaa kan yeelaynay dadkan waa dadkeennii annagaa marka dul qaadanay wa muuse meesha roobo tegi karay waxaa waaye madaxweynaha kabadbadis waxaa maqli jiray hartiga way faantamaan oo hartiga faan lagu ogaaya laleeyahay oo lalihi jiray dhulbahantaha iyo nimanka majaritaanka oo faantamaan ninkaana ka badiyaba meel kasta waa tegi karno taagayaaba oo muuse biixi uu tegi karay bal horta arrintaas la yaab ayay ugu noqotay aniga horta ssc qaatumo ciidankeeda jidda hore dagaalka ayay markaasi taagan yihiin dagaal ayaan u jeer garoobeen cabdiqaadir fardhiin waa kii jidda hore dagaalka ka dhawaaqay waxay marka ssc haystaan amar ah ilaa xabad lagu soo rido inaan ayaga soo ridin inkastoo markii ssc qaatumo ay dabaaldegaysay ay xabado ama madaafiic u turta dhanka ay og somaliland soo ma jawaabin sababtoo nimankan dabaaldegoodii ayay ku muujinayeen inay xaaladdu adag tahay madaafiicda inkasta magaalada oog gudeeda ku dhicin haddana magaalada dhinacyadeeda ayaa ku dhicin oo jug badanaa lamaqa dadku way kala carareen marka dambena waxaa waaye xaaladii jawi caadiya ayay iska noqotay marka horta somaliland ssc qaatumo iskaadkaad ayaa socdo muuse biixin wuxuu doonayaa mayarada magaalooyinka maxaa la yidhaha somaliland ayuu dul dhigay laba milyan oo dollar laba mayar horta way diideen inta kalena waxaa waaye waa isku maqan yihin waa yaaban yihin labada mayaroo diiday mid waa ceregaabo mayarka ceregaabo wuxuu yidhahday aniga lacag laba milyan ma haysto wax lagu hurnaayana waa dagaal mana doonayo laakiin wuxuu yidhi haddii markaasi somaliland ay ssc qaatumo ilaa sacadan meelba qabsato marka waa ogolaa labada milyan oo markaas wuxuu yidhi inaan ciidamada caawiya waa ogolaa laakiin inta hadda xaalad sidaan tahay ma dhiibi doono isagana maxaa la dhahay berber ayagana waxay yidhahdeen maxaa la dhahaa sheeg ma suurogelayso oo meyrka berber wuxuu yidhahda aniga ma dhiibi karo lacagtaas labada milyan ah labadooda waxaa loo malaynaya in tilaabo laga qaado oo maxaa la yidhahdaa isheeg la dhihi doono lagu qasbi doono marka waxaa kaloo isagana diiday meyr kaloo isagana boorama isagana wuxuu yidhi maya
أنا يلا عكس مديبي كله مركز ستة حدود تلاعبنا قادر وبدن تاعي أو ليه هاي وإن مركز اللي بدنا من كشوب تاويلي وحلق الربا ديسمبر بيش سنة كان دمت كسي لاي حتى يلا عكس الجربا مصبي حر بقى العك يعني لباتن مليك بدنو ديمسدو ونكو خرخرة ما يرد المحل اللي مجالوه في سومالا مدو بلاو ملي نكو خرخرة طبعا ما ير هذا من تلاو ملي كو خرخرة ولباتن المركو عليه إلا سنة كدمات كيسا لدي كربا مركو حتاسو حكو تسالي نسا إنو لباتن ملي ديمسرو إسي قطو نوير روكو قادر رو عرطاس نوي جرتا مركو أكود بينا مصبيحي بلو يعني عرنت كلاي مركز مسؤولية دولة تهاق درن أو حمر جوكتا أو أجانب وارديان وحيرة ورقادة معالب إسكسو ساريسو أنا أقول خلاص إنه مقصود سيان منا إن سومالا حلو عن قبته هل بالبريوة منا يري دونه إن حواله ده أي واحد للشيء قاعد يشتغل أنا كم دقن جل دونه أفكي سيوكيرة كم دقن جل دونه مالك دقن كلام مجرس سومالا أنا لمر بالبرينكر هل قصة يوم صبي حمرة يا إن حالة دي سو حالة هاي مرة ولا بقى نجا إن دور ده حمر فرد إنه ما تلي كرتو أمريكا ده مش شقينه قرن بقى نحى ودن كاني وحواء ومدح برايها ودولة ده عن جارك نحى ما هو بدولة جارة دولة جارة وحكمة إثيوبيا جيبوتي وصوماليا كمدا وسدح دولدو جار له سومالا نو ودن وحيباس دكو شكه مصبيح marka la yaab malahan ee muuse dadka shacabka ee Soomaaliya ee baahida ee dhaqaal la'aanta heeso ay wuxu ka dhaadhicina in dowlad madax banaan yihiin hal baasboor oo Soomaaliya nu wadan Kenya ugu dhow ama Ethiopia ugu dhow baasboorkooda la aqoonsan ma jiraa ma jiro ree Soomaaliya shacabkooda inaan dulmineyno ma laakiin aqoonsi ma haysataan wadan nima tihiin marka noqotiin waa idin qareenaa inaa wadan tihiin لكن هذا وضع متين ضدك يا لوريرن مصبيحي وحرب وحوا أسرق إنه مالك سانتر تو أسرق سيدو ربو حول جوا لكن ضدكم دالنا هنا سنقرن مش يقول إنه أوكي الله يا كبد بينا موسى قيل ديسا مقدش هو معنا هو قيل دامي هذا هو بدن تاعي إن لمبر بريكر وضعنا نهاي كنا نهاي إن دولة حسن فر حمر حسن شيء قو حمر فر ديد وحوم هاي ستبر ملحن دولة تقدر لملحن وأركضون هذه دولة تقدر عندها يا حالك سيدنا قطب ما في كبد بينا إثيوبيا een xitaa qorshooyin kan fog ee markaas Soomaaliya arimaheeda ay ugu mashquulsan tahay adkor waxa jira 1963 xil islaas ayaa markaas isku dayay een shir horta een 1960 markaa xornimada la siinay wadamo badan oo codayeen oo Soomaaliya xornimo in la siiyo wadamada codayay waagaas waxa kamid ah Masar marka Masar maxay doonaysay Masar waxay doonaysay in Ethiopia damacadeedu u yahay in Soomaaliya ku darsato Soomaaliya iyo Ethiopia marka ilatariyo mid aha ilatariyo iyo Ethiopia mid aha haddii Soomaaliya lagu daro waxaa sidaa masar bahar ay ku jirtaa markaas waxa way 60 milyan 30 milyan ah ee Ethiopia hada intaas ku awood sheegad oo Soomaaliya lagu daro oo ilatariin ku jirto xaaladu ma sahlanaan doonto marka masar waxay ka fikirtay si aan Soomaaliya lumido marka xornimada in la siiyo ayay markaas masar u codaysay marka uu codaysay waxa fadhiga ka xeel islaas wuxuu yiraahday caalamkii markay xornimada ku dhawaaqeen wuxuu yiri ma dhageysan kara arintan maxaa dhacay wadan yar oo aniga iga hoos jiro ina markaas wuxuu yiri dad yar oo kalumaysata oo waliba maxaa la yiraahdaa in xoolo dhaqata ah in oo aniga uga jiro in dal madax banaan laga dhigo ma yeelay xeebaha kaluunka iyo geela bisa dhaqdaan oo yiri dadkaas anay uga jiraa markii wada laga dhigaa raa ma soo galayso yiri hadalkaas markuu sadexay waa 63 Soomaali xurmada qaatay markii xurmada qaad kadib waa markuu hadalkaas yiri 64 dagaal aad dhacay dhagaha ayaa loo laabay xitaa elektriyanka ay wateen dhagaha loo laabay markii dhagaha loo laabay xaaladu way adkaatay way yaabay ninki xusilneen ma kan saar waa awood badan maxay tahay dadbabaad iyo ciidamada waxa halba Soomaaliya 2003 4000 kama badna ciidamada dhagaha markii loo laabay oo meel kasta laga xataa dowlad deegaanka meel walba laga dagaalamay qoyaab waxay raaneen in markaa looma dhawaan karo hadana dagaalka sabasabana dhacay dhagaha loo laabay marka Soomaaliya qorshaha maxaa la ay Ethiopia ku jirto mar hore ayay markaas dejiyeen oo waqtigaas la dejinay oo la doonay in markaa Ethiopia ay doonaysay damacan hadda marka abi axmed waxa uu leeyahay buug qorana jiro buugaas qorana tixraaca nin kasto yimaado Soomaaliya iyo badheeda iyo xeebahooda in Ethiopia qaado inta ku jirtaan Masar marka een mar walba waxay ka dabaqtamaysaa oo ay doonaysaa in een Soomaaliya iyo Ethiopia intay midoobaan hadhow awood ay ku yeelan ma iska dabaqtamaysaa inkastoo wadan muslim ah yihiin hadana Soomaalida ay si gooni u jecel yihiin hadana meesha waxa ku jirto yeen Ethiopia iyo Soomaaliya kugu midoobin halkaas ka dagaalamaysaa marka een ciidamada Masar imaanayo xasaasiyad ayuu Axmed wax ugu raaway waa sidaas abi axmedna een asay kaliya ismaah malis iyo xil salaas iyo maxaa la yiraahdaa ximgista iyo waxaas oo dhan buugaas qorna ku socdaan buug kale sidoo ugu weyn dalka Ethiopia soo saarto kadibna nin walba yimaadaba halkaas oo ninka marsiiyay halka way ka fashilantay maasis ka sii wadaa leey meesha ka sii wadaa marka abi axmed la yaab malaha arintiisa waa wax iska caadi ah waa qorshooyin jiro oo markaas soo jireen ah waana qorshe la doonayo in Soomaaliya lagu qabsado laakiin Soomaaliya way soo jeedaa Soomaaliya ma jifto
عدو ملاي سومالينا جيفتو سبن سبن يو تكسي درمان كسي حب مدين هدا اي اود لين سومالينا يو لبا اود دالا يقول كو دينا قبصدان يتوبيا نسكا دعيان كان دبت جوغا سراكيل دبت جوغا ايا كسو هذا شو ورده هسا انقا ايا امانين ودفاعين يتوبيا عقلو كسو قان دونا جنرال قافو حل ايا لومقا عبدالله قافو محمود طليه ورع نسا سلامر كان احا طليه محل السعودال كي سوماليا مدى احا حدنا احا ninka ugu sareeya ee waxa la nisa soo noqday ay waxa la magacaabay la taliyaha ciidamada qalabka sida ee madaxweynaha wili waxa la ciidamada qalab iska uu ku waan fiican yahay jeneral gafo waanin markaas aad sareeyay oo ciidamada si fiican u yaqaano la taliyaha madaxweynaha dhanka ciidamada ayaa markaas la magacaabay idan waa arki doona waqtiyada kala ayaan falqayn doona barnaamij shir gareemel fogaarsiida barnaamijka barnaamijka uu ku midan waxa la nahay fiican.